wararka naga soo gaadhaya gobolka mudug ayaa sheegay in koox xubays ay weerar ku qaadeen qoys xoolo dhaqato oo ku nool deegaanka Xanaanbuur, halkaas oo ay ku dileen xubno ka tirsanaa qoyskaasi la weeraray. Dadka deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay laba ruux, halka saddex kalena lagu dhaawacay, kuwaasoo hadda lagu dabiibaya dhaawaca dadkaasi cusbitaal ku yaala magaalada Kaalkacyo. Qof ka tirsan dadka deegaanka ayaa sheegay in dilkani uu salka ku hayo aana qabiil, isla markaana maleeshiyaadkii ka dambeeyey weerarkaasi ay goobta ka baxsadeen. Maaha markii ugu horreysay falal noocan oo kale ay ka dhacaan gobolka mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer hore ay gobolka ku soo laalaabteen dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleed la degaa. Waxaanu dagaalladaasi marka dambe sababaan in la dilo dadka shacabka ee aan waxba geysanin. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.